xildhibaan mahdi maxamed xaashi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada gabiley isla markaana ka mid ah xildhibaanada mooshinka xilka qaadista ku wada maayirka magaalada gabiley ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray barasaabka gobolka gabiley hadalkaasi oo ahaa dhexdhexaadinta labada garab waxaanu mahdi maxamed xaashi uu eedeymo kulul u soo jeediyey barasaabka gobolka waxa weeyaan horta barasaabka gobolka gabiley waxa weeyaan afhayeenka maayirka degmada gabiley waxaa horta feerus bun isugu kaa yeedhi karaa oo golaha isugu keeni karaa hoolka sharciga ee dood hoose waxa weeyaan maayirka awood uma laha uu barasaabka uu yidhaahdo shir ayaan isku qabanayaa hoolka dood hoose wuu noogu yeedhi karaa barasaabku hoolkiisa wuu noogu yeedhi karaa guriga murjada wuu noogu yeedhi karaa meel kale laakiin hoolka dowladda hoose waa la shaqeeyaa oo lagu ansixiyo wax waana hool ajanta lagaga hadlo tan uu ka hadlayay waxay hadee la soo saartay turaxan bixin turaxan bixinta marka uu hoolka dowladda hoose isugu keenayo xildhibaanada soo gacmaha isla tagaan maaha inagoo bilaa turaxan bixine qodobka labaad sharciga in horta marka hore barasaabka uu fahmo ayaa horta muhiima madaxweyne jamhuuriyadda soomaaliya horta mid baan leeyahay madaxweyne ilaahay buu ku dheersa barasaabka aad noo soo dirayso barasaabku xadka aan leenahay gobolka gabiley uu leeyahay ma yaqaan horta waa cabdirasaaq axmed hayaal ilka casey star t v gobolka cagaaran ee gabiley